tobarkan oo socon doono mudabil ay samarahantan ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta madaxda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ah mid lagu tobari doono qaybo badan oo ka mid ah ciidanka nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ee traafikada kuwaas oo la bari doono xeerarka wadamarista waxay ku kala duwan yihiin gaadiidka soo mara nidaamka badqabka gaadiidka iyo kuwa aan soo marin iyo sidoo kale habka casriga loo diiwaangeliyo shilalka gaadiidka waxaana bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay gaashaanle maxamed xidheere taliyaha la-aanta taraafikada ee ciidanka booliiska iyo sidoo kale gaashaanle sare ibraahim cabdi xaaji taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska soomaaliland kuwaasuu dhankooda faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaarahneed ee tababarkan u leeyahay ciidanka nabadgelyada wadooyinka waa tababarkii ciidanka nabadgelyada wadooyinka ugu horreeyey halkan in lagu tababaro tababarka waxaan la leenahay ciidanka booliiska jamhuuriyadda soomaaliland sida madheero kale goobaha kale ay ku galaan laakiin halkani waxa weeye taqaquskii ciidanka booliisku lahaa ee ciidanka muxuu ahaa nabadgelyada wadooyinka saddex wasaaradood ayaan khaasatan hoos ula shaqaynaa waxaa booliisku xaqabsan karaa markuu aqoon u leeyahay shaqadiisa siiba qaybta nabadgelyada wadooyinka hoolkan aynu fadhino taliyaha dhisay oo kharash gareeyey waxaa lagu xidhay kombiyuutarro waxaa loo soo wadaa iyana in lagu barto laydharkii traffic lightskii la sudhayay laamiyada traffic signskii la sudhayay iyana wadooyinka kombiyuutarro lagu kaydinayo ama lagu waxaynayo nidaamka wadooyinka ama shilalka waa faa'iido u soo korodhay ciidanka booliiska gaar ahaan qaybta nabadgelyada wadooyinka cabdilaahi samadoon cumar kusimahaga simaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka soomaaliland ayaa dhankiisa goobtaasi ka hadlay tababarkani khuseeyaa waa laba arrimood oo isa saaran tababarkani wuxuu khuseeyaa bbg-yada oo ah baaritaanka badqabka gaadiidka iyo xadidaadda xawaaraha qalab lagu xidhayo gaadiidka si loo dhimo xawaaraha liisamadii oo la casriyey iyo bugaagtii oo la casriyey dhammaantood qaybtaas oo wasaaradda gaadiidka ay bixin doonto xeerkii nabadgelyada wadooyinka oo wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyey oo ah dabarka isugu kala xidha wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka ugu dambeyntana waxaa si rasmiya tababarkan u furay maxamed cabdi maxamuud wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka soomaaliland farxad iyo maanta inaan furno runtii tababarkan socon doona muddada bisha ah oo ujeedadiisu tahay sidii loogu horumarin lahaa ama loo dardargelin lahaa si ay ula jaanqaadaan runtii waxyaabihii muddadii saddexdii sano u dambeysay ay ku howlanayd wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku dhammaan waxyaabaha hagaajinaya amniga iyo wadamarista gaadiidka